wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay gabayshiina ka xanaaqay oo ruushku ka carooday reer galbeed ka wada yaabiyo Biden la ilmeeyay oo yahuud ka wada ooyo waabshay faransiiska qawaarij wadnaha gooyay baan soo bandhigayay igu qaata saaxiibayaal beeniraad male leelo la urun mamooday ruuxa kale la yiri anbiyaadii ka dhalato ee baweena doortiye intii raacday mooye aqligiya garaadkiya arxankiya xaq dhowrkiya aadmiga ku beera male bin war kala maanay meesha warbaad ku haysaane ninkii wax isku haya furimaha ha tago abdi kuus ayaa maahan mahad aadan nooshay am harta fas wali baaray zuri zuri imaad alla war luug luug maro la islaamigo imaada aan naqaana dulaytaba shimbiraha lagu soo lugto xsaday cirka laami waa saare jiray lacag nin haystaay goor mu liq soo yiri abdina weesagii lumay ha hey oo waa tii la yiri lo dhunta biya lo fadhiista war dadka lama maagee ayar baa lo wareystaay abdi oo fariid baad ahayd fiican oo baxay furumaha ada gaaray fiidii cadawgii faaladii warkaad noo wadiyo ka fariimaha dhan warnamee uusan lay maare jirne bal aan dhoorno dhaankii magnaay waxo war soo dhoobo waraaqyaari xanta waalidin ku yaqaane galmudug dagaalka waa wax kale markaan dhuso mareeb tagnay waxaan ku yaraana sanay geed la yiraa harka madaxweynaha abaar markaan joognay habeenki waxaan ku hoyanay hotel la yiraa irida dagaalka maalmo kadib waxaan u gudubnay gaalkacyo waxaan hanjay iyo toosh ka iibsanay dukaanka faa iska celi mid askari ah oo nala socdayna markuu magac dukaanka arkay wuxuu yiri walaa qawaarij waa iska celin isku faacsan ma noqon karno gaariga wuxuu nagu hakiyay magaalada Wasiil waxaan ka qadaynay maqaayad la yiraa dib loo noqon mahayo markaan u jeheysanay furintana waxaan shidaal ka qaadanay kaalin ay ku qorneyd ciidan waa ki dhaqaaqa intaynan magaalka ka bixin ayaan hormanay isbitaalka magaalada Wasiil waxaan surnaa boor weyn oo lagu qoray tuksi malee qawaarij in la ciribtiro mooyaane kadib waxaan ku dhacnay jidkii shabeello xogaa markaan socnay waxaan ku tagnay boor lagu qoray askari waa kugu ceeb inaad soo laabato iyadoo qawaarij jirto abaar kale markaan socnay haddana waa boor kale ay ku qoran tahay rag waa ki guuleysta in yar markaan socnay haddana waxaan ku tagnay xira ari oo irida looga qoray nin cabsaday naga galbay markaan shabeello tagnayna waxaan u tagnay askartii muqdisho laga waday ee turkiga lagu soo tababaray oo indhaha u shitay sida reer muduga waxaan halku dhig u ahaa wuxuu waa ilmo yar yar ee aan soo qabanno ilaa hadda waxa aniga iyo saaxiibkay ilmaha lagu cadnaa ugu dambeeyay iyadoo ciidamada iyo shacabka ay qawaarij indhaha u sii shidanayaan war abdu ku sadan geesnimada ka yaabnay ilaa reer muduga dagaal ku jiray indhaha shitay soo aragtay walaal abdu ku soo waxaad qabateen ba safarkii aadiga iyo hankool iyo liiban lagu cad qawaarij waa qoosi now waranaguna goocadaan u taaglaana warnamiyoon abdu kuus mayba soo aalada faday boor oo dib loo soo laaban ma haye ko garantaba balmaray may hang nagadi abdu kuus wadu waa noo warantay anaguna halkaan kaaga sheekeynaa intii aad maqneed waxa dhacday wiil bajaajlaha ayaa waxa la yiri bangi xamar ku yaala lacag dhigtay kadibna markii uu bangiga hormari tago mar walba waxa la yiri honka u yeeriya dabeytana ninkii intii ayo uu qaadi jiray wuxuu wiilka ku yiri niyo markasta oo meesha aan mari tagno wadadoon xireen iyo jidkoon jaam ahayn waadiga honka yeeriyeeriye maxaa jira wiilkiina wuxuu ugu jawaabay bangiga xogaa yar oo lacag uu italaayo waxaan diidayaa wardiyuhu inuu hurdo marka wiilka bajaajlaha ah sida uu dantiisa gaarka uga fakaray hadii aan danta guud uga wada fakari lahayn qawaarijtu nama dhibtay waxna nagama halaabeen wargorgoran waxaan ka maqli jiray waayaha ay baray danta guud inaan ka wada fakirno hadda daruuftu no baraysa oo ka gaarna harub daate ana ambada la qabajiray meer jirnaysan war abdikuus iyo ragga oo ka yimid waxaan dhihi lahaa kala maanta furumaha jirta ay maahin fulayine inaan geedku faaruqin darteed baa fadhiga keentay ahay shina fadhiidi onay fooftu waleeri war waxa kale la yiri geel fariis iyo foofi waa laba fariimo geela marku dararan yahay labanin tuugtaaye labanin tuugta solomon aryaadha war heemaa
haysiin bariga xildhibaanada baarlamaanka buuq iyo feera ka dhaxdhacay warka fadhiguba waa xiran yahay 28 November oo furmaayo waa tii la lahaayay goormay shireen war abdullah u biicab baarlamaanka Soomaaliland maalmahan mu buuqine war xildhibaanada baarlamaanku wax ka bedelka dastuurka ma isku fahmi waayeen war madaxweynihi kan fadhiga baarlamaanka furi lahay Tanzania uu qayb galay shirkan ee geeska Afrika looga hadlayay baarlamaanka ayaa boobsiyay arriyada kala maanay waligeen ba warka waa dabjisaane ma ha buuq ka dhacay waa baarlamaanka Puntland xeerki doorashadaana foolda la isku galiyay gudii baarlamaanku warbixin ka sugaayo mugay dhahayn qabyay naga tahay aa gudoomiye baarlamaanku in ka xanaaqo kala diray ka kadibna say u diri karta oo kala diri karta iyo socomayso aa in la isaga hortagay gacan ka hadal ka dhacay la kordhin ma hayo alaw la kordhiyo la kordhin ma hayo alaw la kordhiyo yaas qabsadeena waraqayaare waxa la yiri gaaribiyela oo magaalada garoow ka shaqeynay ayaa darawalkii waxa u shiday heesti ahay dalka guushiisu waadani dani dalka guushiisu waadani kadibna shacabka intay dhahayn baa noo istaag ay qaarkood waxay qaadeen cabsi cabsi waayo wallahi warba hooyada federaalka goor kasta oo ku fududaan niine dawladda Puntland waxa sidoo kale soo horjeestay wax ka bedelka dastuurka federaalka Soomaaliya war dastuurka Puntland hadii wax laga bedeli karo kan federaalka in wax laga bedelo maxaa diida warada Puntland way dhaqaaqdo balaay kama jidde kuldayo Puntland kuldayo sidee dawladdu tahay war war ma haysin xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in daadadkii ka dhacay dalka ay ku geeriyoodeen 96 qof kumanaan kalena ay ku barakaceen nool adagna ay ku soo yihiin in loo gurmadeen loo baahan yahay marka idinka kulmaanay gurmadkii miyadan qayb ka qaadanayn warnami war ma haytana magaalada Buurdhuuba dadkii daadadka baraka iyan haatana oona bastiyo ayin war kulmaanay waxa la yiri ummadan isgargaarin ilaahay ma gargaare waa inaan gurmanaay oo gacan siina dadkeena war warkiin uga soo shaabka Buurdhuuba ilaa ibraakiya biyo ko gar yahay haa waanati hore lan ari ma biyehi nala qayba harad uga baqtiyeena ala kulli hal ummada waxa laga rabaa inay isu gurmateen toomaalay gidigi gurmado kakaay geeskasto aad joogtaa gurmado kakaay war shirkiga golaha wasiirada laga ma heesine xanta runta weyn way ka soo baxday waxay sheegaysa wasiirki amniga doodishe in loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee qadar marka waxa la yiri sadaq soor ma yareysa salaaduna socod ma baajisay samigay abdulla waxa uu yiri fogaan aado kafiriha alfududay kafuranta fogaan aado kafiriha alfududay kafuranta kala maane war ma haysane magaalada baydhabo waxa ka dhacay shir lagu daahfuray qoraalka afka mayga waxana ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen iyo aqoon yahana fara badan waxana la yiri maanta wixii ka dambeeya afmaygu qoraal rasmi u yeelanaya war ahmed dheer war ka dheeraayta afka soobsoy wali bal araay shirkaasay afafte gaaf maay mayka war maray abu anguro shirkaasay baydhabo uu qayb galay wuxuu yiri ya la yiri kulankan king awliyaadan war abu anguro meel aan indiray haano yarna hawe oo afjay ku dhimanaayna haan iyo haddi ma tiray phd na baydhabo kul ku yari war kala maanay maayga iyo maxaa tirigu waa laba mataanaaye mar haduu qoraal yeeshay dhaba waa maslaxad weyn madeeyo ku farax waa sida maanta loo qoray war wala weynay anigu kala intaan garanayay way dhaaftay walko daba jeey suuq waridinka waxba ku daareen umadeena Soomaaliyeed way isku isiruune dad walina af buu leeyahay erayakooda ee gaal la qoray maayga iyo may balaare afka hooyo waa badan yahay wada ogsoonaada ruuxa kale la yiri afkanan hormarayo turxaan laga ilaaleeyay adoo laga bilaabayo hadii aakhir lagu geeyo xarfa ugu bayaad ugu tagtaa goor iyo ayaane anshax iyo asluub iyo hadii araysan loo doono ama aan fahrudiyo dib weyn lagu abuurayo in baararta meesha uu rabuu ka anbaqaadaayo aqris iyo qoraal iyo ragba soo abaabulay haddana eri qalaad iyo ku daro weer ajnabi keenay abwaanimada aan shaqtay baa igu ehaana war soo walba nisnoojin horay ba walaal leenaray alif li kordowe alif loos doe alif la gode ala kulli hal ummada waxa laga rabaa inay isu gurmateen toomaalay gidigi gurmado kakaay geeskasto aad joogtaa gurmado kakaay Birimar Wolad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig